halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa London aadna ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban hirarka FM-yada internetka bbcsomali.com iyo barta Facebook. Habeen wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inaga la xariirtay waa habeenimo talaadaha oo ay arbaca soo galeyso qodobada barnaamijka caawa iyo caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalkani Britain waxaa ka ambabaxay diblomaasiyiinta Ruushka ee dhowaan la amray inay isaga baxaan waddankani kadib weerarkii sunta ee loo geystay nin horey basaas u ahaa dalka Suuriya duqeyn kooxaha mucaaradku ay u geysteen Dimashqna waxaa la sheegayaa dhimasho inay ka dhalatay iyadoo ay jirto in 15 caruur ah dad ay ka mid yihiin ay ku dhinteen weerar ka dhacay bariga Quudda isla dalka Suuriya goorsii horeysay qaramada midoobay waxa ay qeyladan ka soo saartay xaaladda binaadantinimo ee dadka rayidka ah. We are alarmed by further deepening of the humanitarian crisis in Syria as fierce fighting in eastern Ghouta, rural Damascus. Aqalka sanadka Mareykankana waxa ay caawa saqda dhexe ka doodi doonaan lugta Mareykanka uu ku leeyahay culada waddankaasi Yemen. Doodu waxay ku soo aadaysaa xilli Ameerika leh dhaxalka boqortooyada Sacuudigu ay booqasho uga bilaabatay waddankaasi. Soomaaliland waxaa ka soconaysa dood adag oo ku aadan sharciga kufsiga. Qodobada la isku mari la'yahay ee farta ku gudan tahay waxaa ka mid ah weyn sinadii buu fududeynayaa xeerkani bay leeyihiin, waayo waxay leeyihiin ciqaabtii sinada ee sharciyada Islaamku dhigtay ee hay'adda dilka hadduu ninku xaas soo maray oo kale uu sinaystay in la dilo jeedalkii lala dhaco, taasay dhinac ka yeegayaan. Warar ku saabsan khilaafka baarlamaanka Soomaaliya, wararkii ciyaaraha iyo weliba warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya caawa iyo caalamka. Hasaahaatee waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka wararka caalamka waxaa caawa inoo warramaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Sira. Mahadsanid Mawlid. Bayurad 83 diblomaasiyiin Ruushka oo laga eryay magaalada London ayaa ka ambabaxday oo u jeeday magaalada Moscow. Saraakiishu waxa ay sheegeen Britain in ay ku eedeysay dadkaasi inay ahaayeen dad basaasiina, waxaana lagaga aargoosanayay iyadoo la sheegay in la sumeeyey nin hore basaas ugu ahaan jiray Ruushka iyo Britain iyo gabar u dhalay. Dowladda Britain waxay aaminsan tahay sunta curuqda dareenka waxyeesha ee weerarka lagu soo qaaday in ay ka bilaabantay ama laga keenay magaalada Moscow. Maalintii Sabtidii, Ruushku waxay amreen in diblomaasiyiin tirada leeg laga eriyo waddanka Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu hambalyeeyey hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin guushii uu ku guuleystay 6 sanadood oo kale xafiiska inuu hayay doorashadii dhacday xaddii. Trump waxa uu sheegay in laga yaabo dhaqso in ay isugu yimaadaan oo ka wada hadlaan arrimaha ay ka mid yihiin tartanka hubka labada waddan oo uu sheegay inay tahay arrin faraha ka baxaysa. Badii waddamada reer galbeedku si qabow ayay u soo dhaweeyeen dib u doorashada Putin. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu kala hadlay dhinaca hubka nukliyeerka ee Iran iyo xaaladda ka taagan Yemen. Wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaha Sacuudiya ninkala dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Trump waxa uu wariyayaasha u sheegay Mareykanka iyo Sacuudi Arabiya inay yihiin dad saaxiibo aad u wanaagsana. Madaxweyne Trump waxa kale oo uu ka hadlay dadkii ka dambeeyey buu yidhi boqshad bam lagu riday lagu ku jirtay oo ka dhacday Texas qofka ka dambeeyey inuu ahaa buu yidhi qof buka. Poliiskana uu yidhi ballan waxay ku qaadeen inay soo qaban doonaan cidii mas-uulka ka ahayd hadhowna la ciqaabi doono. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay tan iyo waqtigii la sheegay dhowr qof in la dilay bishan gudaheeda qaarna ay dhaawacmeen waxa u eg boqshado lagu soo riday bam. Qof qaadle aqalka cad ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay arrintan inaan la kulahayn dhinaca argagixisada. Laakiin waxaa la leeyahay boqshadaasi waxaa loo waday magaalada Austin ee ah xarunta waddankaas gobolka Texas. Poliiska magaaladaasi ninka madaxda u ah ayaa waxa uu ka hadlay qarxan.
The investigation is still underway. Wili baaritaanki ayaan wadnaa bushqaduna waxay bushqad ee meel dhaxada when the explosion occurred. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa su'aalo ay booliisku ku weydiinayaan saldhig ku yaala magaalada Paris, isagoo la sheegay in la doonayo in uu ka jawaabo eedeysi ah lacag sharci darro ah Liibiya inay siisay halganka doorashada markuu ku jiray dhinaca madaxweynenimada 2007. Waa markii ugu horreysay ee booliiska ama dadka dhinaca sharcigu ay isaga wareystaan dacwadaasoo la sheegay markii ugu horreysay in la soo qaaday muddo laga joogo 5 sannadood. Sarkozy si joogta ah ayaa waxa uu u beeneeyey lacag 5 dad lagu sido inaan looga keenin dhinaca Liibiya oon loo geenin kooxii gacanta ku hayay tartankiisa doorashada. Duqays dhinaca cirka ah ayaa waxaa ku dhintay 15 caruur iyo 2 haweena, waxaanu ka dhacay bariga Ghouta, waxaana la sheegay in ay ahayd dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaankaasi ay fallaagadu haystaan ciidamada kalena ay ku xeeran yihiin. Maraykanku waxa ay sheegeen inay bixin doonaan lacag dhan 2,500,000 oo dollar oo ay siin doonaan Colombia sidii ay looga kabi lahaa dhibaatada ka soo gaadhay dadka reer Venezuela ee soo haajiraya. Qaramada Midoobay gabadha u joogta Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro Venezuela in uu yahay qofka mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay dhibaatada ka dhacday dadkiisa oo la sheegay 1,500,000 oo qof in ay u gudbeen wadamada ay jaarka yihiin iyagoo nabadgelyo raadinaya. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaad la socoteen wararka BBC-da. Waayahay wararka Soomaalida goor dhow ayaynu u gudaheli doonaaye dalkaasi Suuriya. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ugu yaraan 29 qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen madfac ku habsaday suuq aad u mashquul badan oo ku yaala bariga magaalada Dimashq. Weerarka waxaa la sheegay in uu ka dhacay suuqa ku yaala degmada la yiraahdo Kashkuul, oo markaana u dhow goobaha ay haystaan xogaga mucaaradka ee bariga magaalada Quuta. Goor sii horreysay oo maanta weerar xagga cirka ah oo ay geysteen ciidamada taabacsan dowladda Suuriya waxaa lagu dilay 15 caruur ah iyo 2 haween ah, kuwaasi oo gabaad ka dhiganayay dhismo iskuul oo dhulka hoostiisa ku yaal dhulka mucaaradku ay haystaan ee bariga Quuta. Sidaasina waxaa sheegtay kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu uu yahay waddankani UK. Weerarka ayaa ka dhacay tuulada la yiraahdo Carbin. Wararkii ugu dambeeyay wariyaha BBC-da Martin Benshansi ayaa Beirut ka soo diray. Cabdirasaaq Siraad ayaa soo jeedinaya. Iyadoo oo badi bariga Quuta lagu hayo duqays aad u culus, ayaa rayidku ay isku dayayaan inay ku gabadaan meeshii ay helaanba. Arrintan waxa ay ka dhacday dugsi ama iskuul dhulka hoostiisa ah iyaga oo raadinaya ammaan. Laakiin sida kooxdaasi arrinta indhaneysa ay sheegtay, 3 gantaal ayaa goobta ku dhacay. Dadka badbaadada ayaa goobta qodaya burburka uu ka dhacay, eegayana inay helaan dadka badbaaday. Ruushku waxa ay sheegeen inay ka caawinayaan dowladda Suuriya in laga takhaluso dhammaan fallaagada bariga Quuta. Way beeneeyeen inay abaarayaan dad rayida, laakiin 1,000 qof in ka badan ayaa ku dhimatay dagaalkii dhacayay bishan. Tan iyo toddobaadkiina soo dhaafay 10,000 oo qof ayaa ka soo cararay meelaha ay mucaaridku gacanta ku hayeen. Afhayeenu hadlay jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa laanta u qaabilsan qaxootiga UNHCR Andrey Mahijic ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jeniifa, sheegay xaaladda rayidku inay aad uga sii darayso. Waa hagaag Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha BBC-da qaarkood ayaa ra'yigooda arrintani ka soo dhiibtay. Cabdi Geesi oo ku sugan Boorame ayaa waxa uu leeyahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay, buu yiri, weerarka cirka ee lala beegsaday Suuriya oo ay 15 qof ku dhinteen waxay u muuqataa in ay Suuriya la caana maashay masiibooyin ay sal u yihiin, buu yiri, baroor iyo oohin. Waxaase habboon in beesha caalamku ka gilgilato dhibaatada Suuriya taal. Salaada Xasan noomaani soo sheegin halka ay joogto waxay tiri, waxaan u malaynayaa dunida inay dacyirta ku yaraan doonto, maxaa yeela bay tiri, waddan kasta dagaal baa ka taagan, waxaana ku dhammaanaya caruur. Halkani waa London. Iminkana waddankani UK.
diblomaasiyiinta ruushka ayaa ka baxay magaalada tan London kadib markii ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ay abartay inay ka baxaan waddankani 23 diblomaasi taasi oo jawaab u ahayd weerarkii sunta neerfaha waxa yeeshay ka dhacay magaalada Salisbury ee Koonfurta England basas leh taariikhda diblomaasiyada ayaa la arkayay iyagoo ka baxay xarunta safaaradda ruushka ee magaalada tan London Ra'iisul wasaaraha Britain Nashir ay shir gudoomisay ee ay yeesheen guddiga maanka qaranka ee UK ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay tallaabooyin dheeraad ah oo laga qaado xukuumadda Moscow inkastoo la isku raacay in aan wax tallaabo la qaadin oo intaas dhaafsiisan Sir Tony Brenton waxa uu ahaa safiirka UK ee Moscow muddadii u dhaxaysay 2004 ilaa 2008 waxaana uu sheegay in eriyadan ay dhabarjab ku tahay xuq ururinta sirdoonka ruushka ee Britain The people we have thrown out I am sure will very much damage Russia's intelligence capacity on the ground Dadkaanu erinay waan hubaa in erigu dhibaato u geysan doono awoodda mukhaabaraadka ruushka ee dalkan Britain talaabooyin kale oo aan sida u weyna waa lagu dhawaaqay waxa kamid aha dadka laga yaabo inay u shaqeyn karaan ruushka in talaabo adag laga qaado oo loo ogolaan Britain waa talaabo muhiim ah taa aanu qaadnay laakiin ha waxa iyadana muhiim ah in wax laga qabto dadka la soo gala lacag ee waa khaladka that a key target and we've hit it but yes it's also important to go for the illicit money hadaba warbixin uu diyaariyay James Landall waxa ay noo soo jeedinaya Maxamed Cabdi saaki basas iyo baabuurta dadka qaada ayaa isugu yimid safaaradda oo ruushka ku leeyahay galbeedka magaalada London shaqaalaha ayaa hortaagna safaaradda horteeda qaar waxa ay macsalaameen saaxiibadooda qaarna way ooyeen iyadoo saaxiibadood iyo qoysaskooda ay arboorku socdeen safaaradda ayaa sheegtay ilaa 80 shaqaalahooda ay tagayaan oo ay ka mid yihiin 23 diblomaasi oo ay Britain ku sheegtay inay shaqeeyaan ciidamada sirta ee dalka ruushka waxaan loo eriyay sida ay Britain tilmaantay inay lug ku lahaayeen sumayntii ka dhacday magaalada Salisbury waddanka ruushka ayaa mar horeba qaaday talaabo aalgudasho wuxuuna amar ku siiyay 23 diblomaasi oo u dhashay dalka Britain inay Moscow isaga baxaan todobaadka dabeecadiisa sida daraadeed golaha qaranka ee arrimaha amniga ayaa kulmaya si ay uga wada xaajoodaan talaabada xigta oo ay tahay inay Britain qaado ilaa hadda Britain ayaa waxay xaqiiqsatay taageero muhiim ah oo ay ka heshay ururka midowga Yurub iyo ururka NATO sida daraadeed wasiirada ayaa laga yaabaa inay doortaan inay ka baaqsadaan iyo yootan dhexmara Britain iyo Ruushka waxayna door bidayaan taa beddelkeedii inay cadaadiska caalamiga ah lagu kordhiyo dalka Ruushka Maxamed Maxamed Cabdi aad mid mahadsantahay warbixintii James Landall ayuu inoo soo jeedinayay waayahay wararka Soomaalida goor dhow ayay u gali doonaa waxaad nagala socotaan BBC barnaamijkan waa Caawa Caalamka saacadda Afrikada bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 9:00 fiidnimo iyo qadar 13 daqiiqo xubnaha golaha senatka Mareykanka ayaa goor dambe oo Caawa saacadda Afrikada bari marka ay tahay 12:00 habeenimo waxa ay ka doodayaan in ku lug laashaha Mareykanka ee colaada dhiigu ku qobanaya ee wadanka Yemen la soo afjaro taasi oo noqon doonta tallaabo diblomaasiyadeed oo waji gabax ku noqon doonta maamulka madaxweyne Donald Trump odaynta waxa soo gudbiyay koox xil dhibaana oo aan xisbi matelayn waxaana ay imaanaysaa iyadoo leh iyadoo amirka leh dhalka boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman ay u bilaabatay 3 oo sadcaala oo ku marayo wadanka Mareykanka warkaasna wixii ka soo kordhay waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda gaysa BBC Somali mobile kaaga raadiyaha iyo online ka bbcsomali.com wararkan iyo waliba warar kale oo faahfaahsan iyo waliba faallooyin iyo waliba sawirro iyo muuqaalo kala duwan bogga internetka ee bbcsomali.com hadii aad booqato waad ka heli kartaa qaramada midoobay laanta u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ka codsatay Turkiga in ay joojiyaan amarka degdega ah ee dalkaasi lagu soo rogay markii uu fashilmay afgambigii la isku dayay bishii July sanadkii 2016 waxaana arrintan la sheegay in ay xadgudubyo badan ay dhaceen tan iyo markii amarkaasi la soo rogay warkooda oo lagu daabacay maanta magaalada Geneva
waxa uu baadhayaa sidii ay wax u dhaceen ilaa iyo kal hore. Imogen Fox ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa soo jeedinaysa Faadumo Macalin. Baarayaasha qaramada midoobay ayaa sheegaya in xaaladda degdega ah ee Turkiga ay horseeday tacadiyo ka dhanaa xuquuqda bini'aadnimada oo loo geystay 100,000 oo qof. Inkastoo warbixintooda lagu garwaaqsaday caqabadaha uu Turkigu wajahayo kadib afgembigii dhici suubay, waxaa lagu sheegay in tiro dad ah ay saameysay 160,000 oo qof oo la xiray iyo 152,000 oo shaqaale dowladeed oo shaqada laga ceyriyey looma samayn karo marmarsiyo, ayaa warbixinta lagu xusay. Warbixinta ayaa soo xiganaysa jirdilka loo geystay dadka la xiray, kuwa laga saaray hoygooda, macalimiinta iyo qareennada, waxaana ay walaac gaar ah ka muujinaysaa tacdiyada loo geystay wariyayaasha. Baarayaasha ayaa ugu baaqaya Turkiga inay dalka ka qaadaan xaaladda degdega ah, ayna magdhow siiyaan dadka xiran ama kuwa shaqada laga ceyriyey. aad iyo aad baad uga mahadsantahay Faadumo Macalin Abukar ayay ahay taasi inoo soo gudbinaysay warbixintii Emoja Focus ay noo soo dirtay. Imikana Hargeysa. Golaha guurtida jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Soomaaliland ayaa maanta guddi u saaray qodobo ku jira xeerka kufsiga oo doodiisa ay ku guda jireen. Waxaanay sheegeen in qodobadaasi yihiin kuwa kasoo horjeeda shariicada Islaamka loona baahan yahay in wax laga bedelo. Wariyaha BBC-da magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Birmad ayaa warkan noo soo diray. Xubnahii ugu horreeyay dhammaan waxay afka ka wada sheegeen in la laalo. Intii ay dooda xeerka ay ku guda jireen ayaa 7 ka mid ah xildhibaanadu ay soo jeediyeen in gebi ahaanba xeerka kufsiga la laalo, iyagoo oo ku doodaya inuu dhiiri gelinayo galmada xaaraanta ah. Waxaase aakhirkii golaha uu isla qaatay in qodobada qaar wax ka bedel lagu sameeyo, sida uu noo sheegay xogayaha golaha guurtida Cabdi Naasir Aadan Beegsi. waxa weeyaan sinadii buu fududaynayaa xeerkani bay leeyihiin, waayo waxay leeyihiin ciqaabtii sinada ee shareecada Islaamku dhigtay ee hay-adda dilka hadduu ninku xaasoo maray oo kale uu sinaystay in la dilo, jeedalkii lala dhaco, taasay dhinac ka eegayaan dadka qaar, dhinac ka eegayaan qaarna dhinac waxay ka eegayaan xadhigan xeerku sheegayaaba fara badanba oo ilmaha yareed 15 jirka haddii 30 sano la xukumo cimrigiisii buu barqaadanaya. Markaa labada ra'yi ayaa laysku soo ururinayaa meel laysugu keenaya haddii la helo. waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay sheegeen inay jiraan cabashooyin la xiriira xeerkan, kuwaasi oo uga yimi wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimaa diinka. guddiga hawshan loo xil saaray oo guddoomiye uu yahay xogayaha golaha waxa ay kulamo la qaadan doonaan xeer ilaalinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo ururada rayidka ee bulshada iyo danayayaasha xeerkan si ay qodobada cabashadu ay ka timi ay ugu helaan xal raalli lagu wada yahay. xeerkan oo ay dhowaan meelmariyeen golaha wakiiladu ayaa dhaqangelkiisa waxaa uga harsanaa inuu golaha guurtida uu ka gudbo iyo in madaxweynuhu saxeexo. waxaase imika muuqata in arrintaasi dib u dhac aan muddadiisu aanay cayinayn uu ku imanayo. Sadiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa. Sadiiq, aad iyo aad baad u mahadsantahay. warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, halkani waa London. kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyagoo oo maqalaya muuqaalba leh. warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. booqo oo kala soco moobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. waa hagaag wararkii ciyaaraha iyo weliba warar kale oo xiiso leh ayaa inoo soo socda, hase ahaatee magaalada Muqdisho. waxaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka oognaa khilaaf ka dhex halosnaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo laysku mari waayey muushin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaana ay jirtay in arrintaasi ay dhalisay in howlihii baarlamaanku ay noqdaan kuwa cakiran oo jilbaha dhulka ay u galeen.
هدبا وحا يدونا بربر سعوتي إن قدوميها بارلمانك محمد الشيخ عثمان الجواري وأقبلي إن موشن كاسي بارلمانك لكيانو لغانا دوضو قاب عان كاي هاي نقندونتا يا دوتكو أي سويدين يان موحا نقندونتا إن عضين لوقا دو عضين تاسيو نقندونتا إن قعن تاقع نقطو مسقر سودي قدقة جوكتدة بارلمانك يا صوماليا أي أرمها سي أينو كالحريرني أو أينو كوريسني حلبان محمود عبد الرحمن بان باني وقدوميها قدقة قناعسيقة نقالها يورشدها يقل كوسي بارلمانك صوماليا أي قرسي ورسي ومانتا سوكسوغن مقالدة مقدشو وحاو تلافنك إيقا قورمي بل أرنتان سيدا أي نقندونتو ورا المولود وأبن حسن صحيح أدي بحر بي بي سي وإذا كمان علينا لسه حديثين وارن برلمان كمال ما هنوشين بايلا نوشين كاسو حالة تاني الدنيا بروكسل دولاري وحالة يعني أفر إثنين كي مارج نوشين كتاريخ لك يعني ومعلنتا حراسات كبرلمان كوقرية مولود إن طبعا الشبيه هو نوشين كاس لغو أضياء طبعا كاس عشان معلنتا تكبر لعبنا إنت وحالة أقول يعني إنت وأقول بدنا معنا خيرنا وعلو أذين كراه وصدق معلنا ما أفر معلن جديد شن معلومات وحي نقطة ولكن طبعا كاس إن شاء الله بترجل إن وحي لا بهناي أو أجب أو أنا بضاعة أما بسيبل غرينتيس إن لا سوبيو أو أن كجرين معلومات جماعة طبعا كاس معلومات وإن نقطة معلومات استقر البرلمان كفرنتا إن لا شقيه حد وقت يوري لما جارين لكن حراسات يعني إنت سوقرية ويا هاي مركا أي تماضو إن موشكى برلمان كلوسو قدبيو أو لقدو ضو إن أما وحي هلي كرا ogolaanshaha in cod la qaado ama in uu waayo codkii hadii ay noqoto marka codka in la qaado xeerosaat baarlamaanka muxuu qabaa ma wuxuu qabaa in qarsoodi codka loo qaado mise iyadoo loo wada jeedo gacantaaga waa maxay su'aal aad u fiican waaye walaal su'aal maalmahan muran badan saacadda dhaxdiisa ka dirtay sida saxda ah oo xeerosaatkeena uu qabo waxa waayo nidaamka codka marka loo qaadayo waa inuu noqdaa codka qarsoodi waa inuu noqdaa waa inuu san gacantaag waxa lagu codayn kara oo kaliya raydiga wasaaraha laakiin guddoomiyaha baarlamaanka marka cod loo qaado xeerosaatkeena waxa ku qorno ku cad inay noqoto qarsoodi marka maalmahan waxa suuqa ku jirto oo dad siyaasiin ah ay ku hadalayaan laga yaabo in dad badan ay tashwiish gelinayso oo ah in laga yaabo la dhaho in gacanta loo taago gacanta loo mitaagi karo waa qeyla dastuuri waaye sax ma ahan haddii la sameynayana waa in sharcigaas wax laga bedelo ayada nafteeda haddii laga bedelayana waqtigeeda lama joogo markii xaaladdii lagu dhex jiro oo arrintii lagu dhex jiro oo codayntii loo baahan yahay darteed wax looma bedeli karo waqtigeeda hadda lama joogo waxaa dastuurkeena ku qoran ama xeerosaadkeena ku qoran baarlamaanku uu leeyahay inay noqoto qarsoodi haddii laga bedelayana waa taariikhda in laga bedelo muugiyada xataa lagama bedeli karo xoogaa yar waxay noqonaysaa wax in lagu soodeynayo inay ogaanaysaa marka قدوب كاس إني دكت أقعد أنا وأربا. وياي هيان حليبان محمود عبد الرحمن بينا بيني. وحن ربا مركينا كسؤال أرين كلا أو كدوان تاس. أنت بدل وحي إنه كور هينا إن هوشي برنامج كو أي عكرن تهاي. وحليبان أنا أي ليه إنه وحي إنه هاي سنة إن إلى بقول إن كبدن إن قلنا قدوميها تاجر سنة يجون أي ليه إن قدوميها إن دفاع على وينه هاي سنة. مشرا أقال كا. بعد ما قدقة جوكتدا أنا كلمة هاي برلمان كانت كجرته واح وضع هذا لإن بهاويراتي أهرتان إن هوس الوحة اللي ياه ما جرته ها ويجرتا دلالة بدن باجر موليدو كماركو هوري موشين كمورن هده كمتاقنا واضح في أورا أخباري حلبان ندي موشين كياني إيو قدون كي لغا كياني أنا قدوني هي لغا كياني نوو أخبالي أرنتاس واح إيشو وين هورتا كجر مالها والاس لا أخبالي sidoo kale waxa jira guddi ka socda ee todoba xubnood ka kooban oo hoggaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi guddigaas oo maalmahan ku howlanaa inay dhaxdhaxaadiyaan soo koor kale inay hawshan dadkan dhaxdhaxaadiyaan dibaanada ka dhaxaysa oo already la kulmeen guddoomiye Jawaari ee ra'iisul wasaaraha khayre madaxweynaha la kulmeen oo xadid baarlamaanka ee 2018 kala duwan ay arrimahan ay ku kala howlana la kulmeen arrintaasna meel fiican bay socotaa arrinta marka guddigaasna uu aha guddiga ka madax banaan baarlamaanka baarlamaanka xildhibaanada dhexdoodana xiriiro fiican oo ay ka wada shaqeynayaan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa arrintana loogu dhameyn lahaa dastuurkeena uu aqbalsan yahay iyo xeerosaadka baarlamaanka iyo labadaba way socotaa meel fiican bay maraysaa waxaana rajeynaynaa insha allah inay si guul iyo sharaf ku dhammaan doonto dunida yar insha allah
حلبان محمود عبد الرحمن بين بيني وقدوميها قديقة قناعسيقة دقالها يورشدها اقل كهوسية بارلمكة صوماليا وقدكة تلفنك مقالة مقدشة يقوى الرميي ايو كاسيها وراك عيارها يا ينصو صعد بالهد شيكا هرمها سيو دن كدوان اينو اغنو نن ويلكي سي مقع دونالد ترامب ابحيي ايا ودك افغانستان وحي كده لسي aan dad iyo wiliba hadalhayn aad iyo aad u weyn Cabdi Raxmaan Badaan ayaa studio hayna fadhiya Badaan haye waxa la yiri mawlido saaxib wax waliba badbay kula galaanay ninkan wiil baa u dhashay marka wadagto marka wiil dhashay waa lagu farxaa laakiin sa farxadu waxay isu bedeshay in arintii cirkaas la kacdo ninkan oo la yiraahdo magaciisa mawlido Asadullah Boya ayaa markii gabadhiisa u dhashay wiilki si saddexaad waxa uu dhashay tuulo yar ku taala Afghanistan ayaa halkii wax kale laga filay ayaa wiilku waxa uu bixiyay Donald Trump marka culimadii iyo xaafadii iyo dadkii iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ba isla kacay oo wiil warma inta Ilaahay magac muslim badiyad ninka u bixisay war ilayn tad oo kale haye markaas aad mawlido ogtahayna in arrimahan waa arrimo soo noqnoqdo oo meelo badan oo caalamka islaamka wasad dadkeena boqto Soomaalida xitaa waxaan xusuustaa magaalooyinka qaar hadda tagto meel walba Soomaalidu degto oo aragtay wax arkaysa magaalo loo bixiyay Fallujah ama Kandahar ama Bermuda ama Bermuda marka dadku waxyaalaha ma aragtay kulba suuqa ku jiray ee hadalka aliya dadka wadagta Usama bin Laden ma dad loo bixiyay dad wax loo bixiyay Saddam Hussein marka uu magacyada nimku wax mootaa in uu ninkani laftigiisa ba mala islaaha kaftan ka dhigo laakiin mid baa ugu soo dhaacay Cabdi Raxmaan aan ka galay sax wadanka horta Afghanistan wax ka saaki jira sax bari waxayn ogeyn inaan yar ba wuxuu soo qaatay bac midabada blue leeyihiin ya cadaan markaas wuxuu ku qortay Messi waxa yaryahan kare Argentina Barcelona ciyaaray iyo lambarkii 10aad sax waxay gaartay in Messi intuu duulo oo qadar tago wiilkii loo keeno halkaas isku arkaan ninkan aanu doonayo inuu Trump arkaba ninkan waxa laga yaabaa in waaba tamoolid oo dad badan aqalooda ku jirtay dadka qaar bay waxyaala qaar waxa u sameeyaan hal laga sheego ama ba hal laga maqlo laakiin si Afghanistan oo kale marka tagto ah wadan aad u khatar badan hubkuna u daadsan yahay ha mowqifkuna fog yahay kooxa kale fog aad u fognahay joogan inaad arrimaha faraha la gasho oo aad caruurtaadii xaaskaaga baad bad galiso mala iyada laftigeed waxa baahantay inaad ka fiirsato marka imka sida aan qoraalka ku hayno wadiga arkay mawlido adiguba waxa dhacday in imka ninkaas iyo familigiisiba lagu khasbay in ay ka dhaqaaqaan oo ay in ay maalinkan maanta gurigoodii reerkii dhama uu maanta u gabado sheekada markaad isha ku haysay waxaan u jeeday xataa shahaadadii baa loo soo saaray oo ay ku qorantahay magacii xataa dhalashadii shahaadada way naga halka ku aragno ka soo baxday dawladda Afghanistan oo sharciya oo lagu qoray ee Donald Trump marka dadku waxa ku noqotay wax la yaab marka ninkii gambasho galay dhumasho galay reerkii oo dhana waxa ka dhalisay in qoyskii ay cadeysan yihiin oo in deega badikal iyo caruurtii iyo wixii oo dhan marka ninkan waxa ku leeyahay ninkan waxaan ka helay buuri buuga uu qoray ee la yiraahdo How to Get Rich yaani sidad qani ku noqoto marka waxa ku leeyahay jacaylkeegan Donald Trump aanu qabo uu ka horeeyay intaanu madaxweynaha noqonay 2016 ayuu bilaabmay oo ninkan buugiisa intaan akhriyay baan buuri ninkan waa nin ajiib ah oo ninkan ni taajir noqon kara ninkan waxa weeye hadda ku magac darto absolutely ama taajir noqdaa marka dadkuna de lacagta way iska jecelin haye marka hadda xaalku xaqiiqo ku dabay ninkii ma baxsaday ma cararay ma dhumasho ku jira dabcan walaal haajimi doonaa waan ogahay ninkii wuxuu noqday imika sheekada ugu weyn buu noqday mawlido ee dalka Afghanistan ka socota tusaale ahaan mawlido khudbada jimcaha ee meeshu degana dhamaanteed bay isaga lagu soo qaatay war ilayn tan oo imaamki oo dhame isaga ayuu koray oo uu yiri ninka sidaa yeelay marka hadda gaadho heerkaaga wadamada muslimka heer aad gaadho in masaajidadii khudbada jimcaha laga khudbadeeyo arrinkaagu waxa la tuun yahay arrin aad u fog waayay aad iyo aad dadba sida Cabdi Raxmaan Badaan waayay wararka sportiska ama wararka ciyaaraha hadayno eegno ciyaaryahanka kooxda Liverpool u ciyaara Maxamed Salah ee wadanka Masar u dhashay ayaa kooxda Liverpool waxay sheegtay inaanay sinaba iyo lacag kastaba ku iibinayn kadib markii la sheegay in kooxaha waaweyn ee Yurub ee murqaha waaweyn oo Barcelona kamid tahay oo Real Madrid kamid tahay oo PSG kamid tahay oo diin lacagtooda aanay
balahayn oo boorsooyinka iska farqaya ay sheegeen in 200 oo milyan oo gini waa lacag 300 oo milyan oo dollar ku dhaw ay ciyaartoygaasi ku gadan karaan laakiin Liverpool waxa sheegtay in aanay si naba ku iminin Mohamed Salah 82 gol oo Premier League ka tirsan ayuu haatan dhaliyay barnaamijkii oo Mohamed Adu soo duwin inta ayaan ku soo gabagabeynayna waxa say naga xusuusa bari todobaad subaxnimo inina hawada dib ugu soo laaban doono hadii Alle inta ka horeysa waa Mourid Haaji oo ina ku dhaafay ismaqal damba oo xiisane.